السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رونهانتي وان كدم خنايا وانا كحوم هاي دقالك كدعا دوسة مريب دوسة مريب رونهانتي وان كحوم هاي وان كحوم هاي وان كحوم هاي دقالك كدعا إيا انت داد اي كبر برتي اي كود مالتي اي خسارة دلوقي استي رونهانتي وانا وح اهد لوغو نحو لوغو ندم قدو وح سومالي اهان اما مسلمين تقوى ناكسان نماهان ان ديق معنا درا لسكاقة داديو ان رونهانتي هدا سيدا آن مقالني داوعي دا حسي قاراين إلا إلا واتن قفوت او isku ku jiro shacab iyo waxa run ahaantii aan wax umada Soomaaliyeed aan waxa leenahay laga daayo dhibaatada laga daayo rafaadka laga daayo xabadaha aan run ahaantii aad baan ugu naxay waa wax laga damqado waxaan idin leenahay insha Allah Soomaaliya aan garba is qabsano dagaalkan iska yareeno anaga Soomaaliya hadii aan isbaabin run ahaantii cadaw aad baan ugu farxayaan wax lagu farxana ma ahan waa wax laga naxo umada Soomaaliyeed ee baabeeso ee xasuuq loo geysanayo ee hantidoodii iyo guryahoodii laga baabiinayo ee ayagii dhaxdooda la baabiinayo waxaan leeyahay umada in insha Allah ilaahay hanaga saaro dhibaatadan ilaahay hanaga saaro midada kale tan u duceynaya meel walba ay joogaan muslimiinta waxaan leeyahay insha Allah waan ka bixi doonaa waan nabado nabadna waan heli doonaa insha Allah sabarkeena run ahaantii aad buu u badan yahay waan sabarnaynta sabar karno oo soo dul qaadanay waana wax aad loogu naxo oo wax aad loogu naxo wax lagu farxa ma ahan waan ka xumahay wallahi umada Soomaalida meel walba ay joogaan sidaan loo galayo ee maalinba meel ee Soomaali joogto un raadsanayo ee sida loo baabinaa ee sida loo xasuuqayo ee dhaawac loo geysanayo ee la jirdilayo ee ii sheeg umadii ciyaaladoodii laga kufsanayo ee wax u qabtana haysanin waa wax aad loogu naxo xataa umadii hadda waxaa la leeyahay isbitaaladii way wada xiran yihiin labada isbitaal ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ku taalay waayo dadka dhaawaca ahaa intii laga gaar lahaa taa isbitaaladu waa meeshii dagaalka ka dhacayo dagaalka waay maxaa keenay umada Soomaalida ma la fiiriyo dhiigga la daadinayo ma la fiiriyo soo meesha bini'aadan ma joogo soo dad ma joogo soo meesha ma dadka isra uun magaalada iyo duurka isku raadsadaan iyo baadiyaha maxay meel shacab joogo isku raadsadaan wallahi aad baan ugu xumahay aad waa wax aad loogu damqado fadlan hadii aad ku cusubtahay channel-kaana subscribe saar insha Allah thank you